qarniga wax badan baan ahayn baa idoon qaran qalabkii qoryaha ciidanka qoorta noo suran qaladkii yaraa iyo dhammaan caaglihii uqubay caaqil iyo wasiir iyo macallin baa sidii qaran u heeseeyey qaabka tababarkan qaaradaha ugu horrayna qaab dooxan iyo seergal baana loo qoray rugta qaadideed iyo gaardiga markaan qabaa ka siinana qanac meyla daatay soomaaliga qoyska soo ay tahay qaabka tababarkan qaaradaha ugu horrayna qolotooyin maraykala iyo haddaan qoomno dirirayno hangar baa ka dhaca ururka meel hadday hore u quusaan oo qaran weeye iyo qaran cidiran riixayn qaabkii la rabay wakaa muuqday waa horo qorshihii xasan shiraab gaalla waa mid qaali ah afartaa martin laba qasbe qaabad ma u yeelay boqotobiyo sidii dhoolgi oo qaarad ka hilaacay afar kale qaadiya wowga iyo qaran asaas qaran istaageed ah qalinjibinta godood iyo awqaali iyo qardhaba waa mid qaali ah qaran baabudlaa nooga yimin talada qoondeeyey macallimiin aqoon iyo taliyaha kuliyadda kartada u qoray raggii qolalka bixisaday iyo caaglihii uqubay caaqil iyo wasiir iyo macallin baa sida qaran u heeseeyey afqari baabudlaan ugaanka u qabtiya wiil aqoon badan qariiraday faahi iyo nal baa noo qabay badan oo qalabada casriya baa dhammaan goorta noo suran oo afartaa martiyo laba qasbiya qaabad ma u yeelo maqotabiyo sidii dhoolgi iyo qaarad ka hilaca oo afar kale qaadiya wowga iyo qaran istaagiyadeh qosol baa sakayu dhunacay qarac daraaddiis shisheeyana qashuuc baa ku dhacay markii qaran la asaasay qarax iyo shabaab haatan baan meel la qarinayn qaaradihii maqnaa dhammaan waa inaan cawda ka qaadnaayo qararkii saliid iyo madarshoon waa inaan hore u quusnaa qarniyaal haddaan dirirno oo qaraxda waaruddu kun qarna ayna difaacaan waxaa qalab inoo yaal qaramada midoob iyo gaaladuna waxay ka qaataan qarka iyo bannaanka iyo macdanta sida qaraha loo boo qarandiili faystiya dheeman baa galo dalkaan waa maqnaan weyday waana soo qolqolayaan haddaan layska qabanayo waa qoom la soo diray oo annaga qodaya ciiddeenna dhiiggaaga baa loo qubaa haddaad qaarad leedahay qarannimo inaan raadin arrago waa mid qaaliya
عز مو دفاع ديو وظل العرادة ديو